maanta waxaan idin wadaa cunto yar oo qurux badan oo macaan ayaan idin wadaa maasha allah. waa ka heli doontaan soo tijaabiya sidan u samayso digaaga markaad digaag karsanaysid sidan u samayso ama doorada ama chickenka waxaad taqaano. waa chicken sidan quruxda badan baradho iyo karood iyo khudaartiisa isoo dhan isugu soo diyaariyay maasha allah. waxaad doontaa ayaad ku cuni kartaa bariis baad ku cuni kartaa rooti baad ku cuni kartaa. waa cunto aad u qurux badan aad u macaan. please subscribe-ka iyo like-ta inoo saara siina share gareeya inoo share gareeya share-ka ha hilmaamina iyo maaragtay like-ta iyo subscribe-ka intaba video way isugu dara soo tijaabi hadda waxaan ku daray tamaaladii baan ku daray maasha allah. waa isku soo yara karinaynaa karin ka bacdi marka waxaa kasoo bixi doonto cunto yar oo aad u macaan oo aad u qurux badan oo waxaan ku cid walba ay ka heli doonto. soo tijaabi reerkaaga u samee markaad soo tijaabisana soo sheeg sida ay kuu noqotay. waa ka dooro waaweyn weeye sida ay kusoo baxayso waad arki doontaa. subscribe-ka iyo like-ta inoo saara siina share gareeya videoga.